wadamada Britain Denmark iyo Norway ayaa ogolaaday 4 heshiis oo la galeeyay dawladda Soomaaliland si loo wanaajiyo kaabayaasha muhiimka ah lagu taageerayo kobcinta dhaqaalaha mashaariicdan oo mudanta koobaad siinaya wajigii labaad ee qorshaha horumarinta qaranka ee Soomaaliland NDB2 ayaa aamid horumarin doona nolosha boqolaal kun oo dad ah oo ku nool gudaha deegaanada Soomaaliland heshiiskan cusub oo lagu taageerayo mashaariicda wadooyinka taskiraadka fudaydinaya goobo ku haboon dhanka beerashada nidaamka biyaha iyo sidoo kale dekeda kalluumeysiga ku haboon ayaa dardar gelin doona kobaca dhaqaale oo anfacaya gobolka isla markaana looga faa'iideysan karo si aan baqadka geediga nabadda deganaanshaha iyo xasiloonida ka jirta Soomaaliland oo suuragal ka dhigi karta in laga gaashanto masiibooyinka soo socda sida lagu baahiyo qoraal wadajir u soo saareen saddexdan wadan mashruuca koobaad ayaa ahmed lagu taageerayo wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa sidii biyo ku filan u heli lahaayeen shacabiga ku dhaqan magaalada Hargeysa sanduuqa horumarinta Soomaaliland wajigiisa labaad waxay sii wadi doontaa taageerada ay siinayso wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay wadamadan sidii biyo ku filan oo nadiif ah loo siin lahaa shacabiga ku dhaqan magaalada Hargeysa waxaan mashruucan wakaaladda biyaha Hargeysa u soo gelinayaa inay ka hesho 4000 oo mitir kuyub oo biyo oo dhiganta in ka badan 23,000 oo foosto maalintiiba mashruucan oo laga hirgelin doono deegaanka Laas Dhuure oo ka tirsan degmada Dar es Salaam oo jaanta dhanka waqooyi ka dhacda Hargeysa isla markaana masaafaan u jirta in ka badan 22 km ayaa qayb ka noqonaysa mashruuca biyo bilaarinta caasimada Hargeysa oo lagu rabo inuu qaybo badan oo ka mid ah bulshada Hargeysa ku dhaqan ay ku helaan biyo ku filan oo nadiif ah waxaana muddooyinkii ugu dambeysay si aad loo dareensanaa qorshayaasha xukuumadda ee gogol xaarka mashruucan iyadoona guud ahaanba deegaanada degmada Dar es Salaam laga mudnuucay qodidda ceelasha biyaha ee dadku si gaar aaneed u qodanayaan si aanay saameyn ugu yeelan mashruucan ballaaran ee lagu waday inuu qaybo badan oo ka mid ah bulshada ku dhaqan Hargeysa ay si weyn uga faa'iideystaan mashruuca labaad ayaa had sameyntay sidoo kale dayactirka wadada weyn ee isku xidha magaalooyinka Burco Sheekh ilaa Berbera ee gobolada Togdheer iyo Saaxiil oo ay qayb ka yihiin buundooyin iyo sidoo kale bariijyo dib u habeyn casri ah lagu sameynayo taasoo suuragelin karta in si fudud oo sahla bulshadu isugu kala gudubto goboladaasi mashruuca saddexaad ayaa noqonaya maaraynta dhanka dhulka ee gobolada Awdal iyo Maroodije si dhankooda u noqdaan goobo u sahla dhanka beerashada mashruucan waxa uu horumarin doonaa wax soo saarka dhanka beeraha ee beeraleyda yaryar iyadoo loo marayo tayeynta ciidda iyo ilaalinta biyaha iyo tababaro la siinayo beeraleyda ku dhaqan deegaanadaasi mashruuca afraad ayaa dib u dhiska dekedda kalluumeysi ee deegaanka Mayd ee gobolka Sanaag mashruucan ayaa mid horumarin doona isku xidhnaanta dhinaca badda ee u dhaxaysa Berbera ilaa deegaanada kale ee dhanka bariga gobolka Sanaag iyo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Togdheer kaasoo lagu kobcinayo sabraantaana kor loogu soo qaadayo kalluumeysatada deegaanadaasi safiirada dawladaha Britain, Denmark iyo Norway oo dhankooda ka daran eliyay mashruucan ayaa si isku mid ah hoosta ugu xariiqay sida uga go'antay in garab lagu siiyo Soomaaliland taageerada dhanka kaabayaasha dhaqaalaha.